قدوميها قبل كبنادر تابد عبد محمد شير جرائد مانتا كو قبطي حفيز كيسا ايا وحا او شاقي انو باقضي اسلامر كانو ديبو دعي شيركي نبادينتا ايا هرومرينتا قبل كبنادر كاس او لغو بلانسانا انو فرمو مالينتا بريا ايا تدبادة بيشة جنوري ايا سانت كالاباكم سيدي ديتوان مستر تابد وحا او شاقي ان شيركان او باقضي هولا فرسامو اسلامر كانا دوان شاعن دونان وقتيغ رسميغا ايا او فرمايو ان ربا انان هالكن كشيغو ان شيركي ايا كساب سانا aan shirweynahi wada tashiga ee nabadeynta iyo horumarinta gobolka banaadir ee qorsheysneed in la qabto aan bari oo taariikhdu ku bagnay 7 bisha oo uu socdo ilaa 8 bisha ee January 2018 aan cilado farsamo aawadeed oo in soo wajahay shirka dib u dhacay oo bari lama qaban doono haduu Ilaahay gaarsiiyo waxa la qaban doonaa shirka insha Allah adiga taariikhda la qaban doona dib baan ka soo sheegi doonaa insha Allah dhawaan ayaan taariikh dib ka soo sheegi doonaa insha Allah marka waxaan ka cuur daarinayna shirki aan u talagalnay inuu bari qabsoomo in uusan aan qabsoomeyn oo dib u dhac ku yimid shirka aan waqti kale la qabanayna haddii Ilaahay gaarsiiyo dib baan ka soo sheegi doonaa dhinaca kale gudoomiyaha gobolka Banaadir Taabid Cabdi Maxamed ayaa ka tacsiyay dil laba ruux xalay loogu geystay degmada Xamarweyne ee gobolka Banaadir isagoo dadka Muqdisho ugu baaqay inay ka shaqeeyaan nabadgelyada si loogu hortago qaraxyada iyo sidoo kale dilalka ka dhacaya magaalada intaa kadib waxaan rabaa inaan raacsiiyo aan mar walba dib u dhaca laakiin aan ummad Soomaaliyeed uga tacsiideeyo aan dibkii xal ka dhacay degmada Xamarweyne oo labadii qof ee gacanta ka xaq daran dishay aan waxaan rajaynayaa insha Allah in cadaalada la horkeeno iyaga naxariis jeena Allah ka waraabiyo aan dib iyo xanuun badan ayaan maalin walba dareenaa tan iyo 14kii October in qof muwaadin aan waxba aan galabsan lagu ugaarsado ama lagu dilo gobolka Banaadir ama caasimadeena ee magaalada Muqdisho aan taano aad bay u xanuun badan tahay runtii oo aan maalin walba wax loo joogi karo ma aha in oo dad masaakiina ee gacan ka xaq daran ama nabadiidka ama argagixisada ay disho sidaa darteed waxaan ugu baaqayaa aan dadka Muqdishaawiinta dhamaantood inaad u istaagtaan in amniga aad mudnaanta kuwaad siisaan Axmed Saciid Axmed Telefishka Hoonkeebal magaalada Muqdisho.